السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تيو عنا ونحسنا خير تقالي جايز كسونا غشح السلام مركلي ومقال عصيبة ولا لقنا على ورعوي بلويد له هل كان واحد كارك سان هلا بور فاميلي وشنال كني لواد وحى ومريا كن يستد بقول يدهرات معنا الله بدي كن وحى البكر دمن أنا وح بس سوقلني صدق دقت كوجارسي سين معنا شر مقال بس سوقلي يي دقت بمركبة أنت كوجارسي سين يمكن لك حق وصي نصر دقيا بل بدو كن إني بحنا ربنا إن شاء الله اسلام مقال كن جدي سين لقى راعة والله بدو كن لك جسوب بحية إن شاء الله أديت بقول ما ستين ساد مركز تنا دي قرب تاجتي مركز تنا دي مغشان مركز تنا أدنية ديوك هوا ساعة وكم ما ستين أنت كدي بوح إنه ودي سلان مها أضي معني صدق استاي سجاشن oo guursaday inaan daadeedu tahay 20 ma aha laakiin 25 meelaha 25 23 24 meelaha ah daadeedu ay tahay ayu guursaday ma dhaba ma wugeedba ma beedba mooday jaarkaaba mooday shaxaariyaaba misiyada shaxaariyada si oo beed boladugu ma garan karno macnaa maskaxda yar weyn oo wareertay bal wax jecelan la horta inaan idii daawasiyad ila aragtaan kadib table isha macalane kadib inagu markaa aynu isla garana ama waabeed ama waawugid sababaynana sababta haddii xitaa aabeed uu yahay ama waawugid uu yahay ka dambaysa in la yiraado way isqabaan ama way iskuursadeen ayno soo bandhige bayra daawada muqaalka hada muqaalka harta waad u jeedaan muqaalka ay koban ama gaaban ee aad arkaysaan horta hada jacaylka hadan ka hadalno jacaylka de lama oran isteeda jirada dadabaad jirada daab u leeyahay lama oran jacaylku daab u leeyahay horta lama oran jacaylka aanu daal lahayna oo aanu daadu saxadnin waxaynu cadeynaysa dookhu waa ajeeb taasada hadduu ka galo dookhu waa ajeeb oo taasada hadduu ka galo mana aad bulba kama furto marka dookha ajeeba taasada jacalaato iyo hada jacalaato iyo hada jacalaato inaan yar iyo hada jacalaato saqiir iyo hada shaqada aananu intaba hadaba anigu markii koowaad ba waxaan sidii aqalgal maaha waa laga been abuuranaya balse TikTok ta leftigeeda ayaan booqday isla TikTok ta laga soo galiyay waxaada love gareeyay 1300 dadkan way iska jecel dadka is jecel moogtay 200 qofna way comment gareeyay halka ay share gareysteen 180 qof sadbartan ka arkaysaan ba hadeeg kadib waxaan damcay inaan siira baaro arable committee dadku waxa ay ka leeyeen waayo laba qof waxa garanaya committee kama waysto oranaya allah war waa heblaayo waa wuugad ama waa beed ka daayana tabeenta lama waayay waqti laakiin say area fan yaa iyo kelmado yaraan aadna u yara qurux badan tii way isku jireen bal marka qofkii ugu horeeyay committee ga ugu horeeyay anigu aan arkay waxa uu yiri dhaxal miyuu ka dhiman raba waa yaabe waa qofkii kowaad kii labaad wuxuu yiri inanta labaadna waxay soo qartay hadal kale waxay tiri inaan guriga hooyaday iska joogaa iyo wacan macnaha inaan guriga hooyadayda iska joogaynta wadaga aan guursala inanta kale waa saddex hablood saddexda komitiba wili rag ma hayno inanta kale waxay tiri aabe miya mise wuxuu yahay ba ilaahay cimri dherer ha siiyo waa qofkaas isaguna daas yiri qofka kale ku xigay waa sahra wili waa dumar waxay tiri kan awoowaha xitaa maahin ama ma aha abulana maaha abulana waa maxay dee maxay ka wada talo abshaxna miya talo ma garan karo laakiin si erida wasay u soo qortay sa komitida ka arkaysaan qofka kale ku xiga wuxuu yiri dhaxalkiisa maad ilkaha ugu samaysid biiru qofkaasi macnaha intaas waa dumar iyo dumarku ma laha waxba isku moogalaba deena dadka dhaxal ay raadsatay deena nabadgelyo salaac alay dumar way seedi anagu cadu hadaba dumarka inaan ku hayno iyagu cadu isku inay soo gaadaan waayahay bal way sii wadaynaa inanta kale waxa tiri waa queen ba idan ugu qoran waxa tiri dhaxal miyaad ka dili rabtaa ma dhaxalbaad ka dili rabtaa wali waa dumar rag meesha kuma jiro inan ba haddana soo gashay ribuleygay soo gashay haya walaalo tana tiri maya walaal waa ninkaygii ila inantii ba u jeesa kula walaal dhaxal kama dilinaya waa ninkaygii inanta kalena waxa tiri haya walaalo isla ayadii ba u soo gashay ku tiri waayay walaal allahow macnaha hadduu ninkaagii yahay dheesh ciyaarta ka dhaafa aabe miya ciyaarta naga daayo maabahaaba dadku way isweydiinayaan wili alaana dadku meel ay u qaadaan ayay garan laayeen haddaba anigu ka shaqsi ahaan marka ka hadlo TikTok toon yara baaday waxaa jira TikTok iyo qofkay tala qaato waxa la doonayaa la iskaga qoro marka sababta loogu maleeyay waxa ay tahay magad committee barta ka aragtaan
waxaad arkaysaa xagga hoose waxa ku qoran haaji alla igama ka qaado haaji alla igama ka qaado waxay soo saareen shumis macnaha qofta soo dhigtay waxa la yiraahdaa maan deeqa abdi aya la yiraahdaa marka haaji alla igama ka qaaday ku soo qortay marka way soo diisay marka waxa suuragal ah sidee imika u badan yahay TikTok ee badan aan arkay in wax la doon la iskaga qoro dad wuxuu hayaa la soo gurto la urursado sidaas aan ugu u badinaya oo inuu awoogeed yahay u malaynaya ama baa noqdo awoogeed aabo ama ha noqdo awoogeed hooyo hadaanu aabaheed baday aanu hayn oo de xabadiisu ugu dambeysay aanay hayn oo ugu yaraayd caruurtiisa taasina waa suuragal bal weyn arki doona dad kale muqaalka dad badan baa ka soo hadlay TikTok tan aad buu haystay YouTube kara dhowr qof baan arkay oo ka hadlay oo kamid ah Maxamed Biskud ee marka aniga laftigay gudee ees macquul macnaha dardoq waa ajib laakiin se anigu kuma had gudbeeyo mana oranayo lacag bad ka dilanaysa mana oranayo mad hantiilka ugu xidid mana oranayo waxa xasuuragalan waa wogeed yahay aabaheed yahay waalidkeed yahay anaga iskaga gafo marka gafkuma qurux badna mar walba waxa loo hubsiyo waxaan u badanayaa inuu waalid yahay haddii ay dalmaanayaal yihiin ilaahay idinka badbaadiya leeyahay ha socodaasho balaadigana fikirkaaga horta mubaax baad u tahay haddaad jeceshahay nala soo wadaag komitigana nagula soo wadaag jacaylku ha waaraba leeyahay kolley waxaan kalgacay kaleeday waa naxariis waa raxmad qofku alla siiyeena runtii unbaa dee horta dareemi kara qofku alla siiyey jacaylka iyo raxmadaana alla kama qaado miduu ku waarana ha noqdo jacaylka dhabta ahi waxa uu horseedaa guulo aan dhamaad lahayn macnaha guulo aanad oran karin halkaas ku dhamaanaysa macnaha guulo aad ku waari doonto ilaa inta aad ka dhimanayso dhimashiyo wad mooye danna hayga tagine macaaso dhowow aad ku doorta waligay ha socod hawshu haddaad muuqaalka halkaas ka soo gaadhay waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe like share comment aad nala sii wadaagto waxaana idin leeyahay sidaa iyo amaano alla iyo channelkeena halawur family xagga hoose aad soo booqato soo subscribe garayso bye bye.